kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansiyada media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe sharaf meel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ha khudbad xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah fadeexad culus oo ku dhacday wasiirka badroolka federaalka Soomaaliya isla markaasina musuqmaasuq xoogan lagu eedeeyey ayaa waxa uu xil culus u magacaabay gabar uu asiga dhalay. Ninkani oo qaraabo dhow la ah Fahad Yaasiin, sihayaha wasaaradda badroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiikhaalow ayaa dhexda ka galay fadeexad kadib markii uu gabadhiisa xil uga magacaabay wasaaradda, maadaama labadii maalin ugu dambeysa musuqmaasuq xooggan laga soo sheegayay isla markaasina Fahad Yaasiin arrintaasi uu la waday. Bilowgii bishani ayaa wasiirka madaxa xiriirka iyo warbixinta ee wasaaradda batroolka iyo macdanta u magacaabay Sumaya Cabdirashiid Maxamed, waxaana ku xigtay inuu amray dhammaan xiriirada wasaaradda ay maamusho. Bishii lasoo dhaafay, guddoomiyaha guddiga batroolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen ayaa sameeyey xiriiro caalami ah oo la yeeshay shirkado iyo hay-ado ku lug leh arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada laga iibinayo xirmooyinka shidaalka ee la baarayo ee dalka. Tallaabadaas ay guddiga qaadeen waxay wasiirka ku qasabtay in uu magacaabo madaxa xiriir iyo warbaahinta kana dhigo gabadhiisa si uu xaalad walba ula socdo ay guddigaasi samaynayaan. Waxaan ognahay in madax ka tirsan dowladda federaalka ay ku amreen wasiirka inuu ka noqdo magacaabista gabadhiisa islamarkaasina ay fadeexad weyn halkaasi kasoo food saartay wasiirka. Waddanka Soomaaliya muddo ka badan 4 maalmood ma lahan ra-iisul wasaare, taasna waxay fududeynaysaa in wasiirada qaarkood ay sameeyaan magacaabis aan sharci ahayn iyo ku takrifal awoodeed islamarkaasina wax badan laysdaba mariyo maadaama aysan jirin ra-iisul wasaare la xisaabtama. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna shalay ayaan ku tabinay asiga iyo Muude iyo Fahad Yaasiin in ay doonayaan ra-iisul wasaare magac u yaal ahay islamarkaasina dedejiya arrimaha shidaalka badda, halkaasina ay kaga faa'iidaystaan balaayiin dollar. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday arrin la xiriirta shirkii dhuusamareeb 3 aan horay loo ogeyn, madaxweynaha Jubbaland oo warbixin siinayay aqalka sare shalay ee baarlamaanka federaalka ayaa shaaca ka qaaday in ay isaga iyo Saciid Dani madaxweynaha Puntland damacsanaayeen tegista shirkii dhuusamareeb 3 balse la xiray markii la ogaaday inay tagayaan, iyada oo aan cudurdaaradii weli layska qancin. Waxyaabo kalena iska jiraan ayaa shirkii dhuusamareeb la isugu tagay madaxweynaha iclaamiyey ma aanay noqon in aan tago, asbaabo la wada og yahay oo jiro. Saciid Danina ma tagin, markii dambe waxaan qaadanay in aan tagno, xilligii la ogaaday in aan tagaynana waa tii shirkii la xiray, ayuu yiri islamarkaasina la gabagabeeyey. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Axmed Madoobe ee ah inay markii dambe diyaar u ahaayeen in ay shirka tagayaan, waxaana la og yahay oo keliya diidmadooda. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale ka hadlay in madaxweynaha ay u soo jeediyeen in shirka laga galayo arrimaha doorashooyinka ee xamar loogu yeero madaxda maamul goboleedyada dalka dhammaan la heshiisiiyo labada aqal ee baarlamaanka madaxweynayaashii hore. Axsaabta ururada siyaasadda isagoo intaasi raaciyey in aan jirin cid cid ka maaranto, waxaan idhi haddii shalay dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, niman baa ka maqan in aan hadda annaga oo 3 ahi intaan shirno hadhow aad naxamataan oo aad dhahdaan ardaya 3 isku qoyska ahayd baa hadda wax shiraysa. Masiirka iyaga maa ka talinaya warkaasi war kale waaye. Taas inaan shir intaan galno 3 warmurtiyeed soo saarno, nooc doorasho ka soo hadalno, warqad kalena aan soo saarno way macno tiraysaa nooca shirka yahay iyo imaatinkayga iyo wax walba, ayuu yiri. Dhinaca kale, 13 ururka Al-Shabaab ka tirsan oo qaraxyo diyaarinaya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee duleedka Muqdisho. Howlgalladaasi ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafadaha kala ah Xoosh, Ciise Cabdi, Suuqa Xoolaha oo ka kala tirsan degmooyinka Dayniile, Hiliwa iyo Wadajir, iyo deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho, sida uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay intii ay socdeen howlgalladaasi in lagu soo qabtay 23 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida uu sheegay badankood lagu qabtay waxyaabaha qarxa ayaga oo sameynaya. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in degmada Yaqshid ay habeen hore ciidamada ammaanka ku dileen mid ka mid ahay 3 oo qarax ku aasaysay waddo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaqshid, ayuu yiri afhayeenka. Guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in dalka uu badbaado u baahan yahay islamarkaasina siyaasiyiinta dhammaan isku yimaadaan si dalka loo badbaadiyo. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo daahfuray kulanka uu khudbad ka jeedinaya madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu badbaado u baahan yahay dalka Soomaaliyeed
isla markaasina taa macnaheeda ay tahay dalka in laga badbaadiyo filla Soomaaliya halka ay la damacsan tahay. Waxa uu sheegay in ay tahay in la isku yimaado oo la wada hadlo, waxa uuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in la isku tanaasulo si dalka loo badbaadiyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madobe ka dalbaday iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani in ay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh iyo madaxda kale maamul goboleedyadan lagana wada tashado sidii dalka loo badbaadin lahaa, maadaama dalka uu khatar ku socoyo isla markaasina ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo burbur kale oo 30 sano ahay. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in aysan Muqdisho ka tegin ilaa xalka Soomaaliya laga gaaro. Ummadda Soomaaliyeedna ayuu tilmaamay in ay yihiin dad walaalo ahi oo isjecel, balse siyaasiyiinta ay kala qubqubeen, isla markaasina u soo jeediyey in ay joogaan magaalada Muqdisho. Axmed Madobe iyo Saciid Dani intaa xal laga gaarayo doorashooyinka dalka iyo qaabka uu dalka u socdo, una yeeraan asxaabtii kale ee maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta dhammaan oo ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka ee dalka. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, dalka badbaado ayuu u baahan yahay. Dhinaca kale, israsaaseen khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay iska hor imaada xalay xilli dambe ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, isla markaasina goor dhaweed maanta ahayd ay faahfaahiyeen gobolka. Iska hor imaadka ayaa yimid kadib markii ay israsaaseen koox la sheegay in miino ay ku aasayeen waddada dhex marta suuq Bacaad iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya oo halkaasi ka warhelay. Wararka ayaa sheegaya in la toogtay mid ka mid ah raggii aasayay miinada, halka ay ka baxsadeen laba kale, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Yaaqshid Cabdullaahi Yuusuf Maxamed Shiilow oo la hadlayay idaacadaha magaalada Muqdisho. Shiilow ayaa sheegay in ciidamadu ay heleen xogta raggaasi kadibna ay qaadeen howlgal qorshaysan oo ay uga hortagayaan falkaasi. Ciidamada ammaanka waxa ay heleen xog sirdoon ahi in miino la gelinayo wadda suuq Bacaad ka tirsan oo ay si gaar ah u isticmaalaan madaxda degmada Yaaqshid. Durba waa ay ka jawaabeen ciidanka qaranka Soomaaliya markii ay meesha tageen. Waxa ay israsaaseen kala kulmeen kooxda miinada dhigaysay oo qof ka mid ahay laga dila, halka ay baxsadeen laba kalena lagu daba joogo, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshid. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay wadaan baaritaano dheeraad ahi oo lagu sugayo amniga guud ee degmadaasi. Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada qaraxyada ahi, waxaana kii ugu dambeeyey uu xalay ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro u badan dhaawacyo, maadaama qarax dhinaca waddada ahi la dhigay isla markaasina loogu talagalay in halkaasi ay waxyeelo kasoo gaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada halkaasi joogo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee sanadka 2020, waxaana imtixaankani ku fad u fadhiistay arday ka badan 33,000. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanadkani ayaa laga qaaday ardayda ku nool gobolka Banaadir, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana sanadkani labaad imtixaanka dowladda aan ka qayb gelin ardayda reer Budlaan. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare waxaa sanadkani u fadhiistay arday gaaraysa 33,727, waxaana baasay 25,777, halka ay dhaceen 8,510 oo isugu jira 5,731 oo wiilal Soomaaliyeed ah, iyo sidoo kale 3,319 gabdho Soomaaliyeed ah ayaa halkaasi gebi ahaantoodba ku dhacay, sida ay natiijada imtixaanka wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyo Goodax Barre uu soo sheegay.